لطاليها دينا أمنية مدحوينها الدولة قبلت كالمدوك عبد الشام عبد الله حبيب أيا شيقي إن مامو كاسي كالمدوك أي لدغا لميان فلالكا أمني درد أه إي كدعا ديغانة الدولة قبلت كاسي كولان كدعا ميغالة ديغالكا أيو إي حرونتا قبل كالمدوك أيو كشيقي إن قفل با أو قسكا ودا ميغالة أي لدغا لميان waxaana uu tilmaamay in colaadaha ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan maamulkaasi galmudug la xalin doono sidoo kale laga hortegi doono dadka nabadgelyo xumada ka wada deegaanadaasi deegaanada dowlad goboleedka galmudug ayaa xilliyada qaar kood waxa ka dhaca dagaalo u dhaxeeya qaar ka mid ah beelaha wada dega deegaanada uu ka arimiyo maamulkaasi galmudug ciidamada waxay dhowan yihiin kumaan kuma meesha aan dhowan dalka in amniga sugan baa loogu tala galay hadii markii anagu amniga aan ka shaqayn weyno wallahi ayaga iimaanaya wallahi ayaga iimaanaya waa in dhaart ayaga iimaanaya ayaga sugaya hadda gudoomiyuhu wuxuu yiri doorashadii ma lama keen karo oo ma iimaan ka dho oo amni daran loo keen karin gudoomiyuhu amanku waa iimaana ida ma la keenaya nabad sugid iyo boolis iyo muxuu ahaayay gargar iyo dana baa la keenaa amankuna waa fulaaya laakiin maxaa la rabaa waranagu intaan la soo gaarin aan isceebsanno intaan ugu soo gaarin ma dharka la dhaqo hadii wasaq kugu taal dharka inaad dhaqataa waa muhiim muhiim waa dharka inaad meerato war intaan la soo gaarin dharka aan dhaqanno aan dharkayaga meeranno aan dantayada qabsanno aan shaqadayada qabsanno ammaankeena aan suganno hadda marka tiraada nin kala dharka ii xiraaya ayaa la suugaysa marka inta dharka inta lagu xiraayo suug marka waxaan ku soo ururinayaa aan rabaa inaan taa uga baxo ciidanku booliskaahi ma shaqayn karaan gaari dhashiika amarka ma dambi kama sugi karaan amni gaari suuga amni kama sugi karaan jeeb amni kama sugi karaan daba jeex amni kama sugi karaan waxay ka sugi karaan tuuga iyo ninka muxuu ahaayey waxaa la yidhi wasaqda waxaa inta wasaqdu waa maxay wasaqdu waxaa weeye la dhaqaay oo gobolka laga qabtay waa alkoolistaha waa tuuga waa ninka muxuu ahaayey aad u qaab daran waa intaa waxa dambe amniga laga sugaa intii marka waxay yeesheen garbo garbo yeesheen anigu waxaan intaa kaga baxayaa in aan anagu tashano run isu sheegno Shamis Cabdi Keeti warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.